gudoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali ayaan leh oo ay weelinayaan ku xigeenadiisa arrimaha bulshada iyo amniga iyo siyaasada ayaa maanta olole nadaafadeed oo kor loogu qaaday bilicda degmada waxa ay ka sameeyeen waxa kala duwan oo ay ka kooban tahay degmadaasi ololahan waxa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee bilic soo celinta gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeeti goobaha sida gaarka ah looga sameeyay howlaha nadaafadeed ayaa waxa qayb ka ahaa iskuulka Maxamuud Mire buundooyinka ilaa iyo iskuulka 22ka Oktoobar ee degmada Waaberi haweenka urrada dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata iskuulada ku yaala degmada Waaberi ayaa gardaadinayay ololahan kor loogu qaaday bilicda degmadaasi aad ayaan u faraxsanahay nadaafadan waxay noo dhiirigelin iyo gudoomiyaha degmada nadaafadan waxay noo dhiirigelinaysaa bilicda inaanaya ayna wadankeena u soo baxno because anay waxaan wixii dalka waxaan nuurineyna ifeena dalkeena waxa aad ugu faraxsanahay nadaafada maada la qabtay aad iyo aad noo maantii aan aad iyo aad ugu mahadcelinaya maamulka degmada Waaberi iyo kuwa gobolka Banaadir intii soo wamaasiin maadaama ay noo qayb qaateen nadaafada degmada iyo iskuulka garaan jaamacadda oo agtiisa noogu dhow iyo ardayda iskuulad kale noo shaqeeyeen aad iyo aad ugu mahadsanihiin anaga maamulka degmada Waaberi waxaan ka soo shaqeynay maamulka gobolka Banaadir nagula maaniya waxaan ka soo shaqeynay saddex qaybood oo ka tirsan degmada Waaberi oo kala ah buundada V Mosco iskuul raag ugaas iyo hadda aan taaganahay 22ka Oktoobar inaan ka qayb qaadano bilicda yacni gobolka taasoo yacni gobolka yacni loo fidiyay degmada annagana tii maxaan aan isku xilqaamnay inaan yacni taamkeena aan u hurno anigoo ku hadlaya magaca maamulada iskuulaadka kala ah 22 Oktoobar iyo December waxaan ka qayb qaadanay annagii ardadeena nadaafadda gobolka Banaadir gaar ahaan bilicda wadada 22 Oktoobar ku aadan tahay iyo qaybaha kale kala duwan degmada waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii wadi doono gudoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali ayaan leh oo gacmihiisa uga qayb qaadanaya bilic soo celinta degmada ayaa ballan qaaday in la joogteyn doono hawshan waxaa sharaf milgo iyo karaamo inoo ah daanahay bahda reer Waaberi inaan isugu soo baxno olole aan u magac darnay maalinka Waaberi oo ay noo noqon doonto sunno wanaagsan oo anaga aan jideenay oo ah inaan 4 bilood mar aan sidaan oo kaleeto maamulka degmada ururada dhalinyarada ee ka dhisan caasimada iskuuladii ardaydooda ee u wada istaagaan bilicda iyo qurxinta degmada Waaberi maamulka degmada Waaberi oornahaantii ka fikiray sida ay ugu quruxda badan ay ugu shaqeyn lahaayeen bilic soo celinta degmada waxaan isla garanay inaysan ahayn bilic soo celinta iyo nadaafadda degmada mid u taalo keliya maamulka iyo shaqaalaha degmada ay u taalo dhammaan in alaala inta wax ku barata ku nool ku shaqeysata degmadaana ma garanaysaa inaa guryaha ku leh sidaas darteed dhammaan iskuulladii baan booqasho u nimid wacyigelinay maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydiina waa isla qaadanay inaan hawshaasi wada galno maantana waa maalin run ahaantii xusid mudan waxaan ka soo bilaabnay shaqada iskuul Maxamuud Mire iyo aaggaasi eena raagoogaas shaqo weyn oo qurux badan baa laga qabtay halheeska maanta aan leenahay reer Waaberi hadaan nahay iyo hashtag aan isticmaali doono waxay tahay Waaberi bilicsan insha allah hawshaani waa barbilow waxay noqon doontaa mid soo joogta ah aan hor u wadno agaasimaha guud ee bilic soo celinta gobolka Banaadir Sharmaarke oo isna dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku hoolan yihiin sidii dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u noqon lahaayeen kuwa bilicdooda nadaafadeed ay aad u sarreyso farxad weyn ay ii tahay maanta inaan arko ardayda dugsiga hoose dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo intoodaba nagala qayb qaadanaya horumarka iyo bilic soo celinta caasimada waa waa cusub oo u bariyay magaaladani dadkeedu waxay ku fahmeen sida ay muhiim u tahay inaan lagu simin dawladda kaliya ee qof kasta muwaadin Soomaaliyeed ee waajib ugu tahay inuu ka qayb qaato horumarinta caasimada waan idinkaga mahadcelineyna mar kale ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeeti oo soo gabagabeysay ololahan ayaa sheegtay in bulshada degmada Waaberi looga baahan yahay inay isku duubnaadaan kuna dadaalaan soo celinta bilicda degmadooda Soomaaliyeed oo dugsiga hoose dhexe iyo sare isku duuban labada iskuul inay ka shaqeynayaan degmadoodii inay horumariyaan nadaafadiisa ka shaqeynayaan waxaan la arkin aan la maqlin waay waxaan mahadaas gaarka u jeedinayaa gudoomiyaha degmada oo ah wiil dhalinyaro isku xiran asaga iyo bulshadiisa iyo dhamaan
qaybaha kala duwan ee degmada ay ku kooban tahay gudoomiyada ay kaga mahadcelinay adii maamulkaagaba halkan oo ah iskuulka 22ka Oktoobar ee degmada Waabari ee gobolkani Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyay ololaha aadka u ballaarnaa oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waabari ee gobolkani Banaadir sida ardayda macallimiinta ururada bulshada rayidka ah dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee dadka ku nool degmada Waabari waxaana nadaafadan oo sheegay gudoomiyaha ee degmada Waabari Sugaal Cali Ayaanle in ay tahay mid ay kaga duulayaan inay ku soo celiyaan bilicda degmada Sakaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV degmada Waabari magaalada Muqdisho